معمول کوگل کبند را یا هولگلا و دفرس آخسمی حافظه کترسان دگمه دوردیگلی سدای ورکانی کو فافاهی نسو فادم عبدالقادر حسن. قدمی کوچکان کم نگی سیاست ده قدمی کوچکان کار مهم بلشه دم معمول کوگل کبند را قدمیه دگمه دورت نبوده و کاشن یه عدمه دم نگو وحی هولگلا و دفرس آخسمیان واحد حمر بلای دگمه دورت نبوده قبل کانی بنادر. ودوين كاسي ايا غاري كلوات دبا ودو سيدو كلانا مامولكو غبالك بنادير وحو غريوهو دو عليان داد لغي هستي غريوهو دو او سي عدال درا لوغو جري سيدو كلانا وحاي مامولكو كرميركو سمايان ودوين كي ديبلو فري انتا سيكي ديبو حاورو باهنت لها اللي قاركا مدادتك ديگانكا كواسو كم هاد عليي ودو فرست لو سمايي والالينا غبال اي دقمو وانوغر مدين خير الله سييو خير دمان الله سييو دوكي انا زينب حبسي قدوميها الدقمة دورت نبضة لان كذا وحي كور بحسي وجيتك هول قلقن داتكو ووتحو اسكو اذيك سنايين وقفنا اي سربين انو ماشي سوكا قعيسة برسي annagoo ka faa'iideysanayna awaamirtii iyo shaqadii maamulka gobolka ay nafareen waxaan dardar gelinay hawshii sida loogu baahnaayna way ku socotaa gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada oo xaal yiraahda ka shaqeynayay waqti badan in xal sida loogu heli lahayna maanta wuxuu arkaa in shaqadii xalkeedii ilaahay uu noo fududeeyay bas ma amir shaqeeyti gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir waxay xustay intani ay muhiim u tahay furidda wadooyinkani qayb weyn ay ka qaadanayso hormarka dalka isla markaana qaar ka mid ah 17 degmo gobolka Banaadir wadooyinka xiran ay sheegtay la furi doono marka hadda waxaad u jeedaan in dib loo furay wadooyinkii aadan u soo dhaweynayna hadaan ay maamulka gobolka Banaadir 17 degmo gobolka Banaadir sidoo kale ayaa loo wada furaa wadooyinka bulshada marka ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay qayb ka qaataan inay gacan ka siiyaan maamulka degmada hoosha ay wadaan gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir tuula xayaa sheegay in ay jiraan dad guryahooda wadooyinka qaarkood ka dhistay isla markaana waxa uu xusay inta aan laga burburin guryaha in ay meel wanaagsan ku dhistaan isla markaana waxa uu sheegay in arintani ay tahay awaamirtii hore u bixiyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish gudoomiyaha degmada Warta Nabada Zeynabna wuxuu kaga mahadceliyay qaabka ay howlgalkani u sameeyeen darada dhulkooda looga deganaana inay sharcigii heleen oo dhulkoodii heleen kuwii wixii xaq darro ah haysteena inay ka baxeen oo dib ay uga durkeen wadadiina ay halkaas wada ka soo baxday runtii 7 wado ee maamulka noo sheegay halkan la furay waaxdu intaa waa ka weyn tahay qaybo badanaa dhiman oo xaafadda Xamarbile ay ka mid tahay meelaha aadka runtii loo degan yahay jidadkeeda iyo goobo badan oo muhiim u ah xaafaddan iyo bilicda xaafaddan oo iyaduna waxaa jira dadku ay degan yihiin si taas loo gaaro marka shacabka waxaa laga rabaa iyadoo la fulinayo amarka duqa magaalada iyadoo la fiirinayo bilicda xaafadda iyadoo la fiirinayo nadaafadda iyo caafimaadka deegaanka intaba waxaa laga rabaa qof walba oo si khaldan u degan wado ama qof walba oo meel aan munaasib ku ahayn deegaan degan qaar aa degan Boosaneero iyo meelo maaragta aan caafimaadka dul degan oo aan u wanaagsanayn qof kastoo marka meel sharci darro degan waxaa ugu baaqaynaa inuu ka baxo kana guuro inta aan jabintu aysan soo gaarin maamulka Warta Nabada oo runtii waqti badan geliyay xaafadan maanta aan joogno in dadka degan ay cadaalad helaan waa u mahadcelinaynaa sida ay waqtiga u geliyeen khaasatan gudoomiye Zeynab maamulka guriye sama ee Muqdisho ayaa gurwadareed u sameeyay qaar ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba maxamed ciise koona ayaa soo jeedinaya زيجتك وأنكحتك على ما أمر الله به من إنساك معروف وتصليح بإحسان زيجتك إكرام حاج علي أمين وكالة وليها مقدشة وحي ما أنت مرتق لسي حفلة قور ودريت والله قبان يلا ما نيالس على المضي يدا أرك هرمان انت قويس كي قوري السماء يسوى قبان قابيين مناسبات دان وحانا اللي قوريشان قويس أو أبضنا نافو شركات بدنا ياكسو قيب غلاي قارنا وحي كميدا هايين تابق لياش قور ودريتك sidoo kale goobta waxaa ku sugnaa wasiir ku xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed xubna ka socday ururada indhoolayaasha iyo dadweyne soo daawasho tagay si ay marqaati uga noqdaan nikaaxa meesha ka dhacaya Sheikh Cabdulxay Sheikh Aadan ayaa ka hadlay wadadii ay guriyasama u soo martay guurudareedkan iyo shirkadihii garabka u noqday in barnaamijkani noqdo mid guuleysta marka ayaga isxushay ayaga isdoortay annaga guriyasalahaan waxaan ku leenahay
isku aadinta iyo Soomaalida u dhaxgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaya guurka inaan garab ka siino tii Ilaahay uu nuu guuleeyay shirkadaha adarkaysan qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa maalintii koowaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashiir iyo nagala joogay oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqayay in kampaynkaas la samayn doono ayaa halkii waxaa kaga dhawaaqay qoyska koowaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkadda Dahabshiil ballanqaadku way kaga dhaweeyeen qoyska koowaad ayaga ayaa qaatay saanta lambarka adarkaysan oo ka bilaabay kow in ay tahay maalgelinta Dahabshiil kadib ayaan haddana shirkado kale oo Soomaaliyeed oo adarkaysan ayaa ku xaqanta beelaha ayaa iyagana shirkad laga qaadatay fursad iyo shirkad hal qaadatay shirkadahaas marka qaatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa iyagana kadib ballanqaadyada sameeyey. Dr. Reyso Idil Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa santuuqa 15 oo ah santuuqa fududeeyay guurwadareedkan, ayaa fariin u dirtay waalidiinta Soomaaliyeed taasoo ah in la fududeeyay guurka. Dira ayagana fariin aabayaasha bulshada 20 jirada iyo 25 jirada guryaha ku joogaan ee maalin walba iska sadexaysanaya iska afreysanayo ka hor baahidaada inta iska badsan lahayd wiilasha guryaha ku jooga wax loo guuriyaa iyaga. Gudoomiye ku-xigeenka ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed Rashiid Maxamed Jimcaale ayaa ku tilmaamay guul weyn in guurkan oo kale ka dhaco Soomaaliya dadka naafada ahna garab la siiyo. Mahad celinaynaa haddii aan nahay ururka indhoolayaasha Soomaaliyeed ama jamciyadda indhoolayaasha Soomaaliyeed markii ugu horeysay ay suurto gashay dad baahida gaarka ah qaba oo guur wadareed loo sameeyo, waxaan inta aan ogahay kama aysan dhicin Soomaaliya, marka waxaan leeyahay hubaal waxa ay noqdeen maaragtay qabanqaabiyaasha barnaamijkan guryo samo dadkii ugu horeeyay oo barnaamijkaasi u suurto galo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo diinta Cismaan Aadan Dhuubow waxa uu sheegay in ay muhiim tahay garab istaagga dadka danta yar, ka wasaarad ahaanna waxa uu ballan qaaday in wasaaraddu dhowr bilood ay dabari doonto biilka qoysaska halkan lagu abuuray. Aabahantu wasaarad ahaan maanta idinkala jooga runtii in mar kastaba ujeedada ay kuyihiin xukuumadda wanaagga taagan iskama soconno, markaan soconno garadkeena iyo gadaal waa laga taaganyahay annagana wiin aan loo sheegtaan mar kastaba. Waxaan rajaynayna meesha ay leedahay inaan mar kastaba gaaro gaarsiino waa waajib yaala dhalinta marka hore kulay waxba tartankeeda tartankan hadda furan ee wanaagga waa wax kulay aad loo soo dhaweeyo insha allah tacaala. Rajaynayna kulay waxaan leenahay ilaahay isku barakeeya dhammaanba nasiibka boqolada yar tamaanta shanta oo isku bedeli doonto shan boqol sida aan dareemayn insha allah anigana sida aan barma qaaday labadaa gobol saddex bilood aan diray saddexdaas bilood dee wejigeeda xafiiskeena ay leedahay saddexdaas bilood annagaa qaadana meeshaan ka dhigna waa waajib meesha yaala. Ugu dambeyn madasha guurwadareedka oo wejigeedii koowaad ee meherka ku dhamaaday guul waxaa Shabeelle TV la hadlay Yunis Cabdisalaam oo noqday ninkii ugu horeeyay ee barnaamijkan meherinta nasiib u hela waxa uuna u mahadceliyay shirkadaha ka qayb qaatay guurwadareedka iyo maalgeliyeyaasha. Ayagana aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahadcelinaynaa barnaamijkan aad kuu faraxda badan iyo guurkan qiimaha badan oo maanta Soomaali weyn kasoo qayb gashay aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan ay soo qaban qaabisay Guryo Samo ayaa ku dhamaaday si wanaagsan, kaasoo dadkii kasoo qayb galay aad u soo dhaweeyeen. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka ayaa weli kulamo ka wada Galmudug. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab ayaa inoo soo diray. Xalima Ismaaciil Ibraahim Xalima yaray gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka oo kulan la qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadashay u diyaar garowga doorashada sanadka 2020-2021 ee dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo. Gudoomiyaha Guddiga Doorashooyinka Qaranka Xalima Ismaaciil Ibraahim Xalima yare ayaa ugu horeynba u mahad celisay labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan meel mariyay sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana sheegtay in markii uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya uu dalku geli doono
hanaan doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan doorasho loo qaban doono iyadoo shacabka Soomaaliyeed ku bogaadisay inay kaalin mug leh ka qaataan hawlaha doorashooyinka qaranka iyo diyaar garowgooda waxayna sheegtay dhammaan maamulka goboleedyada ay cagta marin doonaan si ay dadka ugala hadlaan siday suurtagal ku tahay qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah oo guud ahaanba waddanka ka qabsoonta waxaa la socoteen sharciga doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka inay ansixiyeen shalay ugu dambeysay in la ansixiyo inuu u dhiman yahay kaliya saxiixii madaxweynaha oo asna dhowaan hadii Ilaahay idmo aan ka codsanayno madaxweynaha inaan helno kadibna in la shaqo galo oo doorasho la galo sida hadda meeshaan wacyigelinta ka arkayseen qof kastoo muwaadin oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay inuu codeeyo inuu codkiisa dhiibto doorashooyinka aan soo marnay waxay ahaayeen doorashooyin daruufaha ee nagu qasabtay Soomaali ahaan ee ku qasabtay loo arkayo dan alleelaha in meel lagu gaaro meel waa lagu soo gaaray maanta waxaa la joogaa in la haysto sharciga doorashada waxaan aada uga mahadcelinaynaa labada aqal ee baarlamaanka fadalkan Xalima Ismaaciil Ibraahim Xalima yare ayaa ku soo aadaya xilli maalinkii shalayeed ay socdaal ku timid magaalada Dhuusamareen ayadoo doonaysa in kulamo kala duwan ay la qaadato madaxda iyo shicibka magaalada Dhuusamareen ee caasimadda Galmudug si ay ugu hadasho doorka Galmudug ay ku leedahay qabsoomidda doorashada qaranka ee sanadka 2022 Cali Xasan Barqalle Caliga wararka Shabeelle Galmudug Raysu Wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa booqday askartii ku soo dhaawacmay deegaanka Celsiliini ee gobolka Shabeelaha Hoose. Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa amqaday. Raysu Wasaare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maanta isbitaalka xoogga dalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku dhaawacmay dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Celsiliini ee gobolka Shabeelaha Hoose. Raysal wasaaraha oo maamulka isbitaalka xoogga ka wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka sida uu sheegay ee naftooda horyaasha ah ee u dhaawacmay ilaalinta iyo badbaadinta nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhameystiran waxaana booqashada raysal wasaare Xasan Cali Qeyre ay qayb ka tahay dadaallada lagu soo celinayo xaaladda caafimaad ee dhaawacyada lagu dhiirigelinayo ciidamada qaranka oo shalay ku dhaawacmay weerarkii ka dhacay deegaanka Celsiliini ee gobolka Shabeelaha Hoose Xasan Cali Qeyre ayaa sidoo kale waxa uu yiri geesiyaasha dhaawacyadu ka soo gaaray weerarka Celsiliini waxaan uga mahadcelinayaa sida ay ugu dhiiradeen in weerarkaasi ay iska fashiliyaan Ra'iisul Wasaaraha ayaa ugu dambeyn guud ahaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahadceliyay dadaallada ay ugu jiraan soo afjaridda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab maamulka gobolka waqooyi bari ee Kenya ayaa sheegay inay saameyn dhinaca amniga ah ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada gobolka Gedo Mahad Maxamed Cabdulle ayaa dhammaystiray gudoomiyaha degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya Ali Roba oo ka hadlayay kulan ka dhacay gudaha degmadaasi ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ee ka jira gobolka Gedo ay saameyn dhanka amniga ah ku yeelanayso degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya Ali Roba gudoomiyaha degmada Mandera ee waqooyi bari ayaa sheegay in dhinacyada siyaasad ahaan iska soo horjeeda ay ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo ay dhibaatooyin badan ka abuureen gudaha Mandera ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dowladda Soomaaliya ayaa bishii la soo dhaafay boqolaal ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad geysay degmooyinka Balad Xaawo Luuq iyo Doolow ee gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee gudoomiyaha degmada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalka Kenya Ali Roba ayaa xusay in wasiirka amniga ee Jubaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda Soomaaliya intii uu ku sugnaa gudaha Mandera ee degmadaasi ka jirtay cabsi dhanka amaanka ah maadaama ciidamo badan ay weheliyeen wasiirka baxsad ka ah ee Jubaland gudoomiyaha degmada Mandera ayaa hadalkiisa intaa ku daray in aysan aqbali doonin indhahana aysan ka qabsan doonin in gudaha Kenya uu mar kale si sharci darro ah ku soo galo wasiir Janan oo dowladda Soomaaliya ay baad goobayso dowladda Soomaaliya ayaa wasiirka amniga ee Jubaland horey ugu eedeysay inuu geystay dambiye karan ah bini'aadnimada waxaana 28-kii Janaayo ee bishii la soo dhaafay uu ka baxsaday xabsi ku yaala magaalada Muqdisho sida booliiska Soomaaliya ay shaaciyeen isaga oo 3 maalmood kadib doon ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose Golaha Wasiirada Maamul Goboleedkii Shabeelle ayaa ka hadlay amniga deegaanada maamulkaasi Cali Taliye Cabdi ayaa inoo soo waramay
علي قودلابي حسين مدحوين كحيقين كدولة قبلات كيرشابيلة ايا ماانتا شركو دومينة يي شركة قولها وزيرة دولة قبلات كيرشابيلة اجنتها شركة لوغهد لي ايا اها لابا اجنتوك لا اه امنيقيا عافيماتك ديگانة دي كيرشابيلة وحانا وربيحين لوغر ديگيستي وزارة ده امنيقيا عافيمات كيرشابيلة مركي وسو قبو قبو بي شركة وحا صحافة دلهاد لي مدحوين كحيقين كيرشابيلة علي قودلابي حسين ماانتا وحانا سوونة مدى شركة قولها وزيرة ده dowlad goboleed kirshabeelle laba qodob ayaan u hadalnay qodob amniga dalka guud ahaan gaar ahaan mid kirshabeelle ayuu qusayay qodobka labaadna bariyahan xaalada caafimaad oo ka jiray degmooyinka dowlad goboleed ka hirshabeelle degmooyinka mid ah sida Beledweyne iyo Jalalaq iyo Mahadaay qayb ka mid ah arrimo caafimaad ilaa Balcad kas oo ku soo kordhay shuban biyoodka ama aragtaya dad soo dad badan soo ritay sida wax loo gaarsiin lahayo daawooyin iyo loo gaarsiin lahay adeeg caafimaad aan ka hadalnay dhamaanba intii aan ka hadalnay waxaa la isku raacay in si degdeg ah wax looga qabto amniga state-kana wax laga qabto arrimahaas caafimaadkana si degdeg ah wax looga qabto lala gaaro daawooyin meelaha hadda xaaladaha uu daranay ka jiraan waa degmada Jalalaq si daawo lagu gaarsiin lahay iyo wixii hor u gaaray sidii loo maareey lahay oo bulshadaas dhiban caafimaadkeeda alla caafimaad iska lehe gacan looga geysan lahay aheeday si kastaba shirkan golaha wasiirada ee maanta ayaa waxa uu ku soo aaday xilli deegaan ka tirsan Hirshabeelle ay ka jiraan cudurka shuban biyoodka iyadoona degmada Balcad deegaan hoos yimaado uu si weyn u haleelay cudurka saameynta ugu badan uu ku yeeshay caruur iyo ciroole Cali Taliye Cabdi Shabeelle Radio Jawhar Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeymada diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyeen deegaan hoos taga gobolka Gado Cabdullaahi Cismaan Sheekh Axmed Cadaani ayaa dhameystiray war qoraalaha ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika ayaa faahfaahin loogu bixiyay duqeyn diyaaradahooda ay ka fuliyeen deegaanka wada jir oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gado Mareykanka ayaa sheegay isagoo kaashanaya ciidanka sida gaarka u toobran ee Soomaaliya ay duqeyn la beegsadeen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ku sugnaa qayb ka mid ah gobolka Gado sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalka ka soo baxay waxa uu ku sheegay in duqeyntan ay ku dhalin la saddex xubnood oo ka tirsanaa xubnaha xarakada Al-Shabaab qoraalka Mareykanka ayaa sidoo kale lagu sheegay weelkaasi dhanka cirka aysan wax qasaara ah ka soo gaarin dadka raidka ku dhaqan halkay duqeyntu ka dhacday Mareykanka ayaa dhawaan sare u qaaday dagaalka adag ee kula jira Al-Shabaab gaar ahaan duqeymaha ka dhanka ah ee uu ka fuliyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya Isku socodka ganacsiga waqooyiga Galkacyo ayaa xirmay iyadoo ciidanka amniga maamulka Puntland ay xabsiga dhigeen ganacsato iyo wariyaal sidoo warkan markale inoogu soo diray Cali Xasan Barqalla Cali Gaab Waxaa xiran xarubaha ganacsiga waqooyiga magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudug xirnaashaha ganacsigu waxa uu yimid kadib markii maamulka Puntland la sheegay inuu canshuur xad dhaaf ah dhigay ganacsatada ka hawlgasha waqooyiga magaalada Galkacyo qaar ka mid ah ganacsatada oo la hadal la waxay sheegeen inay ganacsigoodii joojiyeen kadib markii canshuur dheeraad ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda maamulka Puntland sidoo kale tan la tixgelin waayay cabasho ka timid gudiga kala duwan ee ganacsatada ee waqooyiga magaalada Galkacyo kuwaas oo maamulka Puntland ku wargeliyeen inaysan bixi karin canshuurta xad dhaafka ah ee la saaray ganacsatada ku nool waqooyiga magaalada Galkacyo ganacsatada ayaa sheegay in ganacsiga ay albaabada isku dhiftaan ilaa iyo inta wax laga bedelayo isla markaasna ay doonayaan dadaallo ay maamulka Puntland uga dhaadhacsinayaan in la kala yareeyo canshuurta ay soo rogtay wasaaradda maaliyaddu ganacsatada ayaa sidoo kale ta hoosta ka xariiqay inaysan bixi karin ganacsiga canshuurta la saaray maadaama dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo howlaha ganacsigu aysan aad u wanaagsanayn marka loo eego xilligan lagu jiro magaalada Galkacyo xarunta gobolka Mudugga dhanka kale tan maamulka Puntland ayaa ilaa iyo haatan ka jawaabin xirnaashaha ganacsiga waqooyiga magaalada Galkacyo iyo eedeynta loo jeediyay ee ku saabsan in canshuur xad dhaaf ah uu ku soo rogay xarumaha ganacsi ee ku yaala waqooyiga magaalada Galkacyo
dhanka kale tana koox wariyaal oo isku dayay inay wax ka soo duubaan goobaha xiran ee ganacsiga ugu qoyiga Gaalkacyo iyo ilaamaha amniga ugu qoyiga Gaalkacyo xabsiga u dhaadhiciyeen ayagoo markii dambeytana lagu guuleysteen xabsiga laga soo daayo kadib dadaal ay sameeyeen wariyasha gobolka mudug qoyaanada iyo qaar ka mid ah wax garadka kuwaas oo ilaamaha amniga kala hadlay sidii xurriyadooda dib loogu soo celin lahaa wariyasha iyo qaar ka mid ah ganacsatada kuwaas oo isla qorsheeyay si wada jira ay barnaamij uga soo diyaariyaan saameynta cashuurta xadhaafka ay ku yeelatay waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Laamaha amniga ayaa sidoo kale wadooyinka qaar lagu arkay ayagoo sheegay inay amaan ka sugayaan isla markaasna ay howlgallo kala duwan saacadee la soo dhaafay magaalada ka hayeen. Guud ahaan isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ayaa magaalada Gaalkacyo gaar ahaan dhanka waqooyi maanta wax weyn iska bedeleen iyadoo la arkay goobaha muhiimka ah ee ganacsiyada sida suuqyada oo haawanaya isla markaasna ay dadku sheegayaan inay hakiyeen ayna sameeyeen shaqo joojin ilaa inta wax laga bedelayo go'aanka ka yimid wasaaradda maaliyadda. Cali Xasan Barqalle Caliga, wararka Shabeel Jilmadka. Amra ayaa laga soo saaray gaadiidka isaga kala goosha xadka kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Firuz Jeel Xuseen ayaa amba qaadaysa. Kadib weeraro qasaare geystay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen bas ay saarnaayeen dad shacab ah oo ku sii jiray magaalada Nairobi ayaa dowladda Kenya soo saartay amarka ka dhanka ah gaadiidka u kala goosha deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya iyo magaalada Nairobi caasimadda Kenya. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegay in dhammaan gaadiidka ku safraya gudaha gobolka Waqooyi Bari ay qasab tahay inay la socdaan askar booliis ah si loo yareeyo khatarta amniga ee weerarada dabagalka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gobolka Waqooyi Bari ayaa sheegay in gaadiidka ka hor yimaada amarkaasi ay la kulmi doonaan ganaax xoogan isla markaana shatiga shaqada lagala noqon doono. Amarka ka soo baxay laamaha amaanka ee dowladda Kenya ayaa imaanaya saacado un kadib markii xarakada Al-Shabaab ay dileen saddex ruux oo ay kala degeen bas ku sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo ka soo safray deegaanka Muyale ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Si kastaba ha ahaatee laamaha amaanka ee Kenya ayaa sheegay in mootooyinka yaryar ee ka shaqeeya Waqooyi Bari Kenya ay qayb ka qaataan amaandirada gobolkaasi waxaana lagu amray darawalada mootooyinkaasi inaysan shaqayn karin wixii ka dambeeya 12:00 maqribnimo. Meelaha ay saameyn doonaan amarada ay soo saareen booliska Kenya ayaa waxaa ka mid ah Muyale, Marsabit, Mandera, Garissa, Wajeer iyo magaalo xeebeedka Lamu. Dowladda Kenya ayaa dadaal badan oo feejignaan ah ku bixinaysa weeraro hor leh oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari iyo xuduudda ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan dhegeystayaal, waa Shabeelle Muqdisho Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Iran ayaa sheegtay inay 2 qof ay u geeriyootay cudurka coronavirus sida ay u muujinayaan baaritaano hordhac ah oo la sameeyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa sheegay in 2 qof ay ahaayeen dad da'ah isla markaana habka difaaca jirkoodu uu ahaa mid nugul, waxaana lagu daaweynayaa isbitaal ku yaala gobolka Qom. Ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Iran Qaasim ayaa wariyaal u xaqiijiyey in 2 qof oo u dhintay cudurka ay u dhasheen dalkaasi waa kiiskii ugu horreeyey ee cudurka corona oo laga soo sheego gudaha dalka Iran. Wakaaladda wararka ee dowladda ayaa ku warantay in 2 qof aysan ka safrin gudaha waddanka Iran ka hor inta aysan cudurka u dhiman. Waxay dowladda sheegtay in la xirayo dhammaan iskuulada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Qom si looga hortago cudurka inuu ku faafo halkaasi.